علومada ugu horeeyay Sheekh Nuur haweenka miidiyaha sharafta leh dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba iga daawanaysaan marka hore waa idin salaamay marka labaad waxaan ku bilaabayaa horta inaan aad ugu mahad celiyo guddiga gurmadka qaran tusaale ka yahay haddii ummadda Soomaaliyeed isku timaado inaan oo aan anagu isku tashanno inaan isu gurman karno dhibaatadana ka bixi karno sida aan hore u sheegay inta hooyo Soomaaliyeed ee meel ku gaajoonayso inta wiil yar ama gabar yar ay meel ku dhibaatoonayso inta qof Soomaaliyeed uu oon iyo haraad u dhimanayo kulligeen waxaan ugu waajiba in arrinka abaaruhu uu ahaado arrinka ugu horeeya oo aan siino ahmiyadda koowaad hore ayaan u sheegay xukuumaddaydu maalin walba oo ay isugu timaado shirka golaha wasiirada khamiis walba waa ka hadalnaa arrimaha abaaraha waa is-xasuusinaa dhibaatada ku habsatay ummadda Soomaaliyeed waxaan marka hore u mahad celinayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool meel walba oo runtii maalintii aan la hadalnay aniga iyo Sheekh Nuur Baaruud intii ka dambeysay sida sheekhu idiin sheegay 10 jibaaray taakulayntoodii waxaa kaloo u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed magaalo walba ay dunida ka joogaan oo istaagay inay dadkooda u soo gurmadaan waxaan mar labaad ku celinayaa sida aan hore u sheegay oo shacabka Soomaaliyeedna ku boorinayaa in aan caawinaad laga sugayn cid kale waxaan aaminsanahay malaayiin dollar oo aan ka sugno dalka dibaddiisa waxaa ka qiimo badan dhowrka milyan oo dadka Soomaaliyeed jeebabkooda laga soo bixiyay in ummadda Soomaaliyeed iyadu ay isu gurmato waxay ka mid tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed ay xanuunkeeda isu dareentay iyadu waxay ka mid tahay dib u dhiska qaranka in anagu aan dadkeena oonka iyo haraadka uga gurmano iyada lafteedu waa hami iyo yididiilo cusub oo soo jeedinaysa inuu bilowday dariiqii aan uga bixi lahayn dhibka waxaa maalin dhawaad iigu yimid xafiiskayga xildhibaanada ka tirsan guddiga kormeera arrimaha abaaraha waxay igu yimaadeen inay la xisaabtamaan xukuumaddayda oo ay weydiiyaan su'aalo la xiriira in dowladda Soomaaliyeed ama xukuumaddu ay bixiso lacagihii ay ku yabo waxaa horta aad u wanaagsan in dalkeenna uu ka bilowday isla xisaabtankaasina waa arrin aad u muhiima waxaan u sheegay xildhibaanadii oo aan uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen intii aan garanayay su'aal ka mida su'aalihii weydiiyeen oo aan garan waayeyna waxaan u sheegay inaan warqad u qori doono wasaaradda maaliyadda iyagana aan koobi siin doono warqadina waan u qoray wasaaradda maaliyadda guddiguna waa ay joogaan oo idin caddayn doonaan waxaan runtii aad u soo dhaweeyey in iyagoo ka damqanaya abaaraha dadka Soomaaliyeed haysta iyagoo la duuban guddiga gurmadka qaran inay u yimaadaan xukuumadda si ay ula xisaabtamaan waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay inay baarlamaanka xildhibaanadiisu ushaarka yar ama gunnada yar ay qaataan ay ka bixiyaan qaybtooda waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in qasnada bangiga dhexe akoonka nambarkiisu yahay 750 ay ku jirto lacag dhan 803,279 oo ay iska leeyihiin guddiga gurmadka abaaraha oo ay ka doonan karaan maalinta Sabtiga haddii Ilaahay yiraahdo waxaa kaloo ballan qaadayaa
in shilinkii laga gooyo qof Soomaaliyeed oo loogu talagalay guddiga gurmadka abaaraha in laydinku soo wareejin doono. waxaa kaloo aan sheegayaa halkan ka caddeynayaa inaan loo dulqaadan doonin musuqmaasuq. haddii ay jirto qof Soomaaliyeed oo dowladda ka mid ah xukuumadda ku jirta ama guddiga ka mid ah ama kaam qaxooti hor taagan oo qiyaameynaysa wixii dadka Soomaaliyeed loogu talagalay, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo sheegtaan aniga. waxaan idinka ballan qaadayaa in lala tiigsan doono sharciga. kuwiinan caadaystay inaad kaamam qaxooti u furataan dad dhibaataysan, ka hor istaagtaan in raashinka loo qaybiyo, eegtaan dad dhimanaya oo gaajoonaya, aad idinkuna iyaga u haysataan maxaabiis oo kale laydinka aqbali maayo. waxaan ku amrayaa hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya amniga inay sida uga dhaqsaha badan arrimahaas wax ka qabtaan. waxaan ka codsanayaa guddiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo howlahan ka shaqeeya inay soo ogeysiyaan dowladda iyo xukuumadda inteeda kale. sidiisaba musuqmaasuqu waa waxa aada u dhibaateeyey dalka Soomaaliyeed. haddii aan musuqmaasuqa wax laga qaban, nabadgelyada wax lagama qaban karo. musuqmaasuqa haddii aan wax laga qaban, abaarahaanu sidaasay noogu soo noqnoqonayaan. haddii aan musuqmaasuqa wax laga qaban, xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. haddii aan musuqmaasuqa wax laga qaban, dowlad wanaag weligeed dhici mayso. haddii aan horey musuqmaasuqa wax uga qaban weyne, annagoo hadda bilownay shaqadiisa, ugu yaraan waa inaan xoojinaa wax ka qabadka musuqmaasuqa, annagoo ka dhigayna qayb ka mid ah gurmadka abaaraha. si musuqmaasuqa uusan u aafayn dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. waddankani wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo maskaxdoodu aada u badan tahay. dalkani wuxuu leeyahay dhul iyo bad aada u barwaaqaysan. dalkani wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo haysta diinta Islaamka oo kulligood isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku sina u yaalla markaad muuqaalkooda eegto. dalkani wuxuu leeyahay nimcad aan cid kale lahayn. laakiin maadaama aan annagu isu tanaasuli weyn, maadaama aan isu dulqaadan weyn, maadaama aan danta qaranka iyo danta guud ka hormarin weynay danteena gaarka, maadaama aan qabyaaladda Soomaalinimo ka dooran weyn, maadaama aan aragti fog ku doorsan weynay aragti gaaban, maadaama aan cadaalad ku doorsannay cadaalad darro, maadaama aan dowlad wanaag dowladnimo ku doorsannay, ayaan waxaan taagannahay meesha aan taagannahay maanta. ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa kana baryayaa inaan kulligeen Ilaahay u toobadkeeno. kulligeen Ilaahay inaan weydiisano dembi dhaaf, ilaahayna uu naga cafiyo dembiga. waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan aqbalno inaan ka shaqayn weynay wixii jiilka naga dambeeya xaq noogu lahaayeen. waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon halkan ka qirayaa aniga iyo Sheekh Nuur iyo Batuula iyo dadka halkan taagan iyo xildhibaan Baane in aan ku saaqidnay inaan siino dadka Soomaaliyeed oo naga da'da yar Soomaaliyada ay xaq u lahaayeen. haddii marka qof idinka mid ah halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaalad, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan la isu tanaasulin, oo weli ku mashquulsan inaan la isu dulqaado, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa la soo dhaafay.
dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego khibradeyda adduunyada meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan hoos baa naloo eega meel walba oo aad istaagtay haddii aadan hadlin midabkaada iyo shakligaada waa la ogyahay inaad Soomaali tahay aeroboor walboo tagta waa lagu joojinaya xuduud walboo tagta waa lagu istaajinaya dunida meel walboy Soomaali ku nooshahay dhibaato ayaa haysata war qofina sharaf ku yeelan maayo dalka dibaddiisa haddaadan marka hore dalkaada sharaf ku lahayn haddii aad shaqo ka bilowdo meel adduunyada ka mid ah oo aad mustaqbal gaarto dadka ajnabiga aad la shaqayso way ku faaninayaan maxay kugu faaninayaan ma taqaanaa waxay kugu faaninayaan wax aad u malaysa inay tahay faan laakiin cay ah waxay ku leeyihiin adigu Soomaalida kale waad ka duwan tahay waxay ku leeyihiin dadkaadu way saaqideen adiguna maxaad u saaqidi weysa waxay ku leeyihiin yaa Soomaali ka filanaya wanaag yaa Soomaali ka filanaya horumar أنا أدين شيء جاي أنا جا كفلان إن الصومالي ده وناك أنا جا الصومالي ده كفلان من النهرمر حضرتان إن حلبان دي الصوماليات يحكومة دي يعلومة دي يهوانكي يقليرة دي إن عدول بوتاجن تهاي إن يحكي قبطان قرمت كعبارة waxaan qof walba oo Soomaaliyeed oo idaawanaya maanta u sheegaya haddii aad xoolo haysato oo aadan dadkaada ku saacidin oo kugu tari maayaan xoolahaas haddii aadan maanta dadkaada wax u tarin ma imaanayso maalin ay ka muhiimsan tahay oo ay dadka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin sida aan isugu gurmano maanta waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed sida aan isu ixtiraamno isu kaalmayno niyad wanaag dadkeena wax ugu qabanno waxay qayb ka noqon doontaa taariikhda dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka soo baxno annagoo inta hore ka xoog badan waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno haddii Ilaahay yiraahdo annagoo wax ka baran waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno annagoon raadsan kalluun aan tuugsano laakiin baranay sida loo kalluumaysto waxaan rajaynayaa abaartan inaan ka baxno annagoo ogaanay in Soomaalinimadu ay ka fiican tahay qabyaaladda in Soomaalinimadu ay ka wanaagsan tahay qabiilka waxaan rajaynayaa inaan ka baxayno abaartan annagoo og waxaan nala kula xisaabtamayo ama nalagu colaadinayo ma ahan qabiil hebel waa magac Soomaaliyeed qof walba Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa marka inaad marka hore qof Soomaaliya tahay maadaama aad marka hore qof Soomaaliya tahay waa inaan Soomaalinimada ognaa waxaan ugu dambeyntii idin ballan qaadayaa haddii Ilaahay yiraahdo in aniga iyo xukuumadeyduba aan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno wax walba oo aan awoodno oo la xiriira sidii looga bixi lahay abaarahan waxaa kaloo xukuumadeydu haddii Ilaahay yiraahdo ka shaqeyn doontaa in la keeno nidaam looga gudbi karo abaaraha intaan daraasayno sababta ay abaarahan noogu soo noqnoqonayaan aan keenno qaab cilmiyeysan oo ugu gudbi karno abaaraha laakiin wax walba waxaa ka horeeya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ogaadaan dawladda ama xukuumadda la sheegayo iyaga inay tahay annagu inaan nahay adeegayaashooda yaanay cidna ka sugin inay dalkooda u hagaajiyaan
يعني عندنا كسوجن إن قرنما ذو الإسلام هذه قف صوماليات ودعوانا يا مانت وولول كقبا أنجو إن ديارنا هاي إن دل كان أو شقير وهذا يكتا شيخ نور باري هتكو قوس هذا تا شيخ نور باري تليفون كيس جيديو وأوكي حائط الصواب طريقة جيديو وكسالة dadka uma jeedo wuu kala garanayo ma garanaysin sabab qalbigiisa weyn haddii sheekh nuur baaruud uu bilaabo shaqo marka uu salaada subax tukado si dad Soomaaliyeed lacag ugu aruuriyo وشقيه إلا هبين كل حساب سوى ضد صوماليا لعقوا أرورنا أو استغوا وحيسن مدة وهيستوير وكوي بوها صوماليا أنت سقوس خات أنا دين شيء يا دباتو والله صومرة الدنيا ذي دباتو هو صومرتي لكن والله قبها ummadda Soomaaliyeed fursadeeni waa maanta ayaan ka bixi karnaa dhibka waxaan idinka baryayaa inaad isu dulqaadataan waxaan idinka codsanayaa inaad qabyaaladda iska daysaan waxaan idinka baryayaa inaan musuqmaasuqa meel ugu soo wada jeesan waxaan idinka baryayaa inaan u wada istaagno sidaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinayn. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.